bana chotai Obey na bati sukna hataye Obey dalki waydin sugaya kulanti wanaagsan oo waan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walba oo daafaha caalamka ka joogtaan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya oo goobo caafimaad ka hirgeliyay dugsiyada ugu waaweyn magaalada Jigjiga taasi waa adeeg dhameystiran oo dhanka caafimaadka waqtigan siinaysa isla mar ahaantaana ka jawaabaysa baahida ardayda xilliga ay ku jiraan hanaanka barisbar kumada deegaanka Soomaalida Itoobiya sanadihii la soo dhaafay waxa ay awood xoogan saartay ka jawaabida baahida shacabka deegaanka iyadoo xukuumadu salka u dhigtay sugida nabadgelyo iyo xasilooni waarta oo bulshada deegaanka Soomaalida Itoobiya ay waqtigan ku noolaanayaan iyadoo xukuumadu barbar waday ka jawaabida baahida shacabka deegaanka isla mar ahaantaana diyaarisay hirgelisayna siyaasado lagu horumarinayo bulshada deegaanka Soomaalida oo wax looga bedelayo noloshooda kuwaas oo ku salaysan dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, biyaha, beeraha iyo waliba barnaamijyada wax soo saarka ee dejinta isla mar ahaantaana ay xukuumadu dadaal xoogan u gashay xoojinta iyo adkeynta xiriirka bulshada deegaanka ee dal iyo dibadba kuwaasoo lagu bixiyay socdaallo kala duwan guulo la taaban karana laga soo hooyay haddaba xukuumadda oo ka duuleysa hirgelinta siyaasadaha kala duwan ayaa guulo la taaban kara ka soo hoysay dhammaan baadeegyada dhanka horumarka iyadoo xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay mar wal qaadaysay tallaabooyin isku dheeli tiran oo ka jawaabaya baahida shacabka deegaanka Soomaalida si ka qaybgalka bulshada deegaanka Soomaalida ee dal iyo dibadba uu noqdo mid waxtar ballaaran leh isla mar ahaantaana muuqda xukuumaddu waxa ay hirgelisay isla mar ahaantaana ay aasaastay ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya oo ujeedadiisu ay tahay sidii uu uga qayb qaadan lahaa horumarka baaxadda ballaaran ee xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay ka wado guud ahaanba deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu ku tallaabsaday guulo la taaban karo isagoo ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya waqtigan baal dahab ka ciyaarayo gaarsiinta horumar aasaasi ah bulshada deegaanka Soomaalida iyadoo san looga dhigayo isla mar ahaantaana ururku kaashanayo bulshada deegaanka Soomaalida ee ku dhaqan dal iyo dibadba ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya ayaa dadaal xoogan ugu jira sidii guud ahaanba uu qayb la xadlo oo muuqato uga qaadan lahaa guud ahaanba adeegyada dhanka horumarinta bulshada sida warbaahinta deegaanka Soomaalida oo ku booqatay xafiiskiisa marayaha guud ee ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdiraxmaan Bootaan uu sheegay ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya waa urur hadda jiray muddo 3 sano ujeedada loo sameeyayna waxa weeye kadib markii la ogaaday dadaalada dawladda kaliya ku jirta horumarkii imtixaanayay inuu u baahan yahay dad badan oo iyo in laga wada qayb qaato gaabiska jira si loo buuxiyo dadteed baa horta ururkan loo sameeyay ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya waana tallaabo aan kaga dayanayno qoomiyadaha iyo deegaanada ee lamidka Itoobiya ee sida fiican u taqaanay uga qayb qaatay horumarka muddadii uu ururkan jiray waxaa qayb la xadlay ka qaatay dhammaan shacabka deegaanka ha noqoto magaranaysa ay ganacsatada ha noqoto dadka mataqaanaa caadiga ha noqoto shaqaalaha dowladda ha noqoto sanadkii 2012 ayay ahayd markii ururkan la aasaasay magaranaysa ay intii ururkan jiray tallaabooyin fara badan oo horumarineed ba ka qayb qaatay waxyaabaha ugu horreeya waxaa ka mid ahaa tusaale ahaan xilliyada abaaraha ama biyo la-aanta ay ka dhacday gobollada qaarkood oo aan magaranaysa ay biyo dhaamin ka qayb qaadanay hadda u dambeysay booyadii ururku uu lahaa waxay ka shaqeynayeen goobihii abaaraha u badan ka jireen jarar iyo qoraxay iyo nagab ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya waxyaaba wax ka qabtay waxaa ka mid ah iskuullo la ballaariyey oo degmada Jigjiga gaar ahaan magaalada Jigjiga iskuullada ku yaalla ilaa 3 iskuul magaalada Jigjiga dhismayaal barkado iyaguna mataqaanaa gobolka Shabeelle
قبل كشرار إيو دقمة تولي بلا هتان مرتقان عاركون دكان تكوينو. سكولا أنا صار وانو بيشران يجينا تيلا مو مكرم سه سكولا سوون سه نص أو متقان إنه قرص سنة هذا بيشان صوص هتان بستون هتيلا دقمة راسو لو سكولا كريستون إيه مكل بيت دقمة تكشيا لقيت إيو سلاحات. برنامج فربونا يجينا متقان إنه عسكولا هذا سنة كنا حسنا فيه إنه عارف ما أذكر إنكسا بنك حوارها يجينا قبل كنا بادي أنك فردون يجينا متقان أي قرشان لو بيشان jeedooyin koorul ka ayaa ka qayb galka himilooyinka horumarineed ee bulshada deegaanka Soomaalida waxaan ururku awood saaray ka jawaabida baahiyaha dhinacyada waxbarashada caafimaadka beeraha biyaha iyo waliba arimaha bulshada waxaan waqtigan ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya dugsiyada waaweyn ee magaalada Digdiga ee kala ah dugsiga sare ee magaalada Digdiga dugsiga sare ee Sheekh Cabdi Salaam dugsiyada hoose dhexe ee Wiilwaal Ahmed Guure iyo Hussein Giire oo ka hirgeliyay goob caafimaad oo ka jawaabaya baahi dadan ka caafimaad ka xilliga yardaydu ay ku jiraan hanaanka baris barasho marayaha ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya mudan Cabdiraxmaan Bootaan ayaa ka waramaya hirgelinta goobahan caafimaad ka ee dugsiyada waaweyn ee magaalada Digdiga ay ka hirgeliyeen ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya ajendayaasha waaweyn ee ururka waxaa ka mid ah caafimaad ka qaybka marka si magaranaysay ujeedadaanu soo noqonayaa waa in ay caafimaad helaan taama arday dareer caafimaad helaan ardayda dhigta dugsiyada برنامج تجارة وحفزك ون متقانة على أبوك سليه هاي، إسكوله ده أقو أرضي ده بدن دل كورن نقاركو ده يعني مثل إسكوله مجال تكشيو، وركا إسكوله ده شان إسكوله كم بدن قسمه إني برنامج كاس، سير ده هلا عفمت، إسكول كم ركا حنوكا فر قول كنا ديها هانو كلا، كنا سير إن أرضا ده كا عفمت كا قفنا نرس في شو متقانة على كشقيني يدري الأرض سينية. marka wixii dib ay ka soo gaadhay ardayda halkaas waxa jirta hadda iskoolka oo dhibaato ardayda haysta inta aan barnaamijkan ku jiray assessment-kiisa dhibaatooyin yar ka soo gaadhay ardayda tan arday baa dakhramaya ama meel buu ku fayaa waxbu noqonaya waxay noqonaysaa in dhibaato taqaanay in iskoolka uu ka baxo oo isbitaal taga dib ka fog madaxa xanuunaya taqaanay high school-ka kale ardayda xanuuma kale qabtaa jirta ama macaan qaba ama taqaanay dumarka kale xanuuma kale marka waxaas oo dhan si aan uga hakin tacliinta yaan ugu talagalay magaranaysaa in marka hore first aid ay helaan hadii ay noqotaan ma taqaanay emergency ama wax degdeg ah helaan ilaa ay ma taqaanay si waxbarashada ay marti wataan marka waa program aan ku tijaabinno iskuulada ma taqaanay had soo far si fiican ma taqaanay shaqeeyeentii aan furay waxaan rajaynayaa in aad aan magaalooyinka weyn ku xijino then degmooyinka ku sii gudbino iskuulada ma taqaanay ardayda faraha badan aan ka furo clinic noocaas oo kale aanu booqanay dugsiyada waaweyn ee magaalada Digdiga oo ardaydu hanaanka baris barasho ay si habsami loo qaadanayeen isla mar ahaantaana ka faa'iideysanaya adeegga dhanka caafimaadka ee ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya ka hirgeliya dugsiyada waaweyn ee magaalada Digdiga ayaa waxaanu u kuurgalnay sida goobahan caafimaadku ay wax ugu qabanayaan ardayda iyadoo aanu halkaas wareysi kula yeelanay xirfadlayaasha caafimaadka ee dugsiyada waaweyn ee magaalada Digdiga ee ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya ka hirgeliya goobahan caafimaadka iyagoo sheegay in ardaydu ay si habsami leh waqtigan uga faa'iideysanayaan goobahan caafimaadka xiriir wanaagsanna ay la leeyihiin goobahan caafimaadka waxaan ahay xirfadlaha caafimaad waxaan ku qoranahay ama ka shaqeeyaa health post ee dugsiga sare Sheekh Cabdi Salaam marka waxaan bixinaa adeeg caafimaad kaasoo ku saleysan in ardaydu marka ay xanuunsadaan ay xisadooda ka baaqan jireen ay dibad u bixi jireen waxaanu diyaar u ahayn in ka caawino ardayda dhigta dugsiga Maxamed Guure si aan xaaladda caafimaad uga wada xiriirno dibadda ku keenaysa ardayda dhigta iskuulka waxaanu diyaar u nahay in qaybaha emergency-ga degdeg ku dhacay inaan ka caawino ayaan diyaar u nahay
سيدادرتيد مركا أين سيدادرتيد أيان وح أين أفر نماشن إن أنا وح أقوق قبلنه إن هاوشنا واكن اللي بده قلين ديار بلنا هنا وح قبلنه طلبات وحن بحنا 16 باكيج كو كلوان وان بحنا وعي قلين بانسينا أو كم إذا حق النظافة سوليا ذولا نظيفية جدد إن لا سميه نحياها بقى ترتكينية إن إيه كهر تجان أرضيها يو نحنسيا مال ما حد وكلا يا نحنسيا إمرجنسيك علي جرى تمرتي أما ده وحبرش إمرجنسيا أيانسيا أرضي وحقيقة قرشيسن إلا كونتن أرضي هي قرشيسن أو وحبر مال أنت أحد إيه فسح إليه كم إذا قيبت أمرجنسي أو بدن تعرض ذا أرضه يبدن أو كان رسيد عند بلاه وحيال بدن قدر عيا يجرا إن أرضه يستخرج جرا إن أرضه يجبطه وكله كواص كله من عاونا مالين تيجي أنا ساس كله من عاونا وحوي مدن مالتي وحقيقة قرشيسن إلا عشان إلا بعدن أرضه بقى قرشيسن كاربان صبح الهرسية كار كمرك قاتن وحقيقة مدن عن قبته أي مدن ومساساً أولي حريرة وباريطان بانكو سمية عيد الله وحي الله وحي يغا بحلان أيان كعاوية قبر يويل با انتا با سباهي جرتا كتبنا معناها انتا ايم حافظ دو ديكسي السعودان اي رباطة بادان مكلا كل مجران حانون كهاية درتي مركا يو تالغة باراندغة يوحل سمية هالسباستي عرضي دلو سمية ادهيه دو قبطان بحسو حاويان عرضي ومركا وحامسادة وإيمادو waxaan u sameeyaa baaritaan kadib dawadi way taala dawadaana qorano goobtaayda isla goobtaas aan ugu bilaabaa kadib waxa uu qaataa xaraarasti nasasho soo halkan waxa taala sariir sariirta waxaa ku yar jibsadaan kadib waxay ku noqdaan galaaskoodi intaa wax dheer oo macnaha anaga naga awood badan waxaan la hadlaa حرمها واوي عن بلاستا كتبها وتمالا والوقادة إن كسكو دوينتا أتسيسان أرديدا إن متى توحوا يقلنا أتسيسان أرديدا يو معلمين تبا دكسي ها وعي بهم بنسينا سيلحي تون كباشيت كمان سينا أرديدا معلمين تصيف عن بان وعي قلنا سيب أرديدا مركي قيب تسولو يستعمال يانا وكلا مركي جلاس كسو يمعدان يسولو بهدان وكلا إن سولو مركي صباحان يقود كسحرا يكوها قاتيان كنت من أي فرحة عشان بركة صباحاً وين كل هذا؟ أسمع كم حي فايدة ولاده؟ حي فايدة ولاده يدك سير بلدي سيء أرضي هنا في التسيع في مدكيس. هدي ويدني ما دبوكان إذا كود بدل محط اللباد غدا. تاسو حان دل طلابة قادنا وحان هيا الرفرال كيبان هيا ورقاتي رفرال كاو واد اركي كرتين وان اوجود بيا هوسبيتال كام بلاس بانو يارنا ورقاتي رفرال كيسا قوة تقفكي او شعب ديسان او مامولك اوغي يا مامولك شعب ديسي نسكول كاين كسوار دفتاي ايان كعان تاكا قلنا وان او درنا هوسبيتال كان او درنا مركز هوسبيتال كان سي ويناكسن ايو وحقو قبتا كارا مرة وحان نوقر شايسان مالين تدباتكي هال مالين أما لبا مالن بانو قرشيسان لأنك وعي قلنتا وعي قلنتا سينوحا كميدا قاب تلو قلو معنها سوليق مركيك صبحان قاب كاي أفر حرام حايا ودباتين كو ووين وحان كلون كو وعي قلنا عذر كا إجاي فيغا إسكباران يقفك ها لغور تقلها وحان كلون كو وعي قلنا سيقب له إفجي أمك قدنين كفرعونيغا كذلك تمان تحرنتنا عارف ما تكير ارديدا ان محد بيه كرتا او حالدود سي فايده اوغتا ان حالدود وخي فايده اوغتا هي waxa weyn sida ugu dhaqsaha badan waayo ardagii markii ugu horeeyay wax barashada uu goon jiray xitaa ama de caafimaad darro uu goon jiray maanta wuxuu sameynayaa xiiso isagoo u qaba ayuu iskuulka ku soo cararaya ان hadduu xanuunsadada meeshi ayaa lagu tareedid in kareenaya oo lagu daweynaya so that ان waalidka ayaa hadda waxan ka codsanaya إن أي صادران عرورة بوجي قلنك كليون أي صوصيان أي صادران وحبر الشذوذ عافمات كنا هل كان أيام لقط لما يسترنا so that الوحوية والد كأدي أت ويعني إني جرب نقصيان إني صادران عرورة أننا أيام هل كانوا جوجنا وهايلنا قلين هراي قلين دبابة وأنا أدويني ناس ذا وهم معقول سن يجو أيام ولاعين Thank you.
maamulayaasha dugsiyada kala duwan ee ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya uu ka hirgeliyay goobahani caafimaadka ayaa si weyn u soo dhaweeyay ka jawaabida baahidan oo ahayd mid aasaasi u ah ardayda iyo macallimiinta waxayna soo dhaweeyeen talaabooyinka ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya oo qaybta kaga qaadanayo horumarinta bulshada deegaanka Soomaalida iyagoo sheegay inay kaga baxayaan dhibaatooyin kala duwan oo ardayda la soo darsi jiray xilliyada waxbarashada noqonayaan kuwa ardayda ku dhiirigeliya ka faa'iideysiga goobahani caafimaadka ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya uu ka hirgeliyay dugsiyada waaweyn ee magaalada Jigjiga Sheikh Absalaan sanadka 2007 runtii waxa dhigtaa 3,885 arday iyo 105 bare isla markaana sanadkan 2007 nisbuna waxaan furnay fasalkii 2010 oo ilaa 1,100 arday ay dhigato oo 500 kamid ahayeen natural 200 kamid ahayeen social isla markaana nisbuna 2007 ururka Soomaalida Itoobiya oo 5 iyo kilab ma meel gabdhaha danyarta aan ka caawino oo mugarisay qarash ka soo gala aan ku caawino buugtooda iyo dharkooda ayaa waxaan bilownay inaan hirgelino taasna waxaan noo dhisay ururka Soomaalida Itoobiya isagoo kaashanaya oo arkay sandaqadii markii hore aan ku jirnay kadibna oo noo amray in nala dhiso oo na lagu beddelo qolka weyn dugsiga markaa waa dugsi aad u ballaaran 7,310 arday galaasada ay wax ku bartaan waa 24 fasal gelinka hore waxay ku bartaan 42 ku barto gelinka dambena 20 fasal ku barto markii la isu geeyo waa 42 fasal tirada barayaasha ee dugsiga ku qoran markii la isku daro lab iyo dadig waa 59 bare marka dugsigan maadaama dugsi aad u ballaaran yahay sanad dugsiyadkii sanadkii hore ee ururka Soomaalida horumarinta Itoobiya wuxuu dugsigan ka qabtay 3 fasal oo ballaarinta dugsiyada 3 fasal oo aad aan ugu mahadnaqnay oo baahidii magaranaysa xagga fasalada naga jirtay aan kaga baxnay kabacdi 5 fasal waxaan ugu daray keerkii libaan loo dhisay 8 fasal ayaa sanadka hore sanadka noo qabsantay runtii waa mid aad loogu baahnaa waayo hadda kor waxa jirtay in ay ardaydu waxyaabaha khuraafaad ah aaminsanaayeen kasakow gacmahooda ama hadday miskiin isku jaraan ama geed awdhaa wax soo gaara ama goror u yimaado hadda kor waxaan la xariir jiray laanqeyrta cas oo ambalansna weyso dhaqtarka weynaan la xariirin nasiibunaag maanta isagoo gurigii noogu yimid ayaa waxaan la siibonaaga macal dawadii inaanu halkan ku siino gargaarkii fudda iyo dhakhtarkiiba gabadh labadii gelinba lala joogta markaan anagu soo galana soo gasha markaan anagu ruuxan lala ruuxda dhammaan ardayda dugsiga Sheikh Absalaan in ay isticmaalaan oo ay yimaadaan halkii ay guriga ka jiifi lahayn inay soo luudaan dawadu waa bilaash waa lacag la-aan iyagoo waxbarashadii wata inay caafimaadkoodiina ay magaranaysaa la socdaan waxa kaloo mahad gaar ah u xilinaya xukuumadda deegaanka Soomaalida gaar ahaan xafiiska caafimaadka iyo xafiiska horumarinta Soomaalida Itoobiya oo ugu talagalay ama u sameeyey in waxyaabihii dhibaatooyinkii gabdhaha matala markay waxyaabaha bishii markay yimaada aa gurigooda ay fadhii lahayn in hadda ay magaranaysaa halkan iyagoo jooga ay waa iyagoo waxbarashadii wata caafimaadkiina ogaada bagay macnaha nagu dhisee malena xaruntan caafimaadka dugsigan ay maadaama dugsigan joogaan tiro aad u badan 7,317 arday waa tiro aad u badan waayo hadday 2 arday iyagoo iska arkayna ay isku kufaan oo arday uu dhibaato gaadho oo dhiig baxo horaan dhibaato waxaan u aan jirtay inaan baayash u raadino oo meel u raadino ugu kaano laakiin eeg ilaahay waxaa lagu maadiyey dugsiga dhexdiisa ardayga hadday birbax gato kursiga uu ku fadhiya xayn karaba waayo ardaygu waxaa laga yaabaa inuu miyir u socon waa ciyaal yaryar waxaan iska ilaali ma garanayaan marka hadduu bir yar xagato dhibaataynu weyd inta baayajka loo raadinayo dariiqa laami la istaagayo
dhibaato ilmi ku aydin u dhig waxa suurta galay aad ceeda waayeen dambay ku leed marka hada waxaan ka baxnay oo aad macnaa u faraxsanahay ardayga hadii dhibaato soo gaadho oo wax markaada laga gaari dhibaatadii ma dhig baxayo waa meel xarunta caafimaad dugsiga ku taalo badbaado degdeg ah markay helayna marka taasan macnaa aad u mahadnaqni aan u maleeyna baahi inaan kaga baxnay tahay hadda koornaysto dhibaato ardayda dugsiyadan oo kamid ah ardayda ugu tirada badan dalkeenna isla mar ahaantaana si habsamil ah uga faa'iideysanaya hanaanka degan ee horumarinta dhanka waxbarashada iyo geedi socodka hanaanka barisbarasho ayaa iyaguna dhankooda si weyn uga mahadnaqay iyagoo tilmaamay in marxalado kala duwan ay ardayda kula soo darsi jireen dhanka caafimaadka xilliyada waxbarashada ururka horumarinta soomaalida Itoobiyaana oo maanta baahidii dhanka caafimaadka ee ardayda dugsiyada uu ka jawaabay iyagoo uga mahadnaqay hirgelinta goobahan caafimaad ee ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya uu hirgeliyay waxayna ballan qaadeen ardaydu inay si habsami leh oo aqooni ku dheehan tahay ay uga faa'iideysan doonaan goobahan caafimaadka lana shaqeyn doonaan xirfadlayaasha caafimaadka wallahi aad bay u fiican yahay ma sha Allah waan ku faraxsanahay in iskuulkeena looga furo goob caafimaad waayo hadda ka hor ma jirin waxyaabo badan anaga u baahan ama xanuunsan jirnay ayaan sidii aan doonaynaa u heli jirin ma sha Allah maanta aad ayaan u faraxsanahay wayna noqon doonaa istaranta waxa la oran kara in caafimaadku waa shay qaali ah weeyaan in waa shay kali ah macnaha aad inaad wax kasbato ama aad wax macnaha shaqeysato shayga ku hirgelin kara waxa weeyaan caafimaadka weeyaan een marka caafimaadku een waanagu wax tarno leeyahay waalidiintaanu wax tar u leeyahay sababtoo ah waalidkii dhaqtarna geeyo mari hadda halkan goobta waalidkoonaan gaarin baan macnaha caafimaadka laabay ka dhiganta marka taas macnaha taas weeyaan een waalidka waalidiinta iyo anaga wax tar balaaran bay nooleedaan leh bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa wax weeyaan suud xasan maxamed waxaanahay gabar kamid ah ardayda dugsiga sare ee qabsalaan waxaanahay 12aad wallahi dugsiga sare ee qabsalaan een yani fursadan qaaliga ah hadaan helay aad iyo aad boqolkiiba boqol ugu faraxsanahay maadaama ayna hadda ka hor ka jir jirin dhibaatooyin badan ka kabdhaan aan dareem jirnay oo xanuun badan oo maad qanaan la soo dasri jireen taas aan waay jirin waxbarashadeeda iyo xisadeeda ka bacdi gurigana la geyn jiray anagu xanuunsan iyadoo maad qanaan wax yaroo la maareyn karo maanta aan haysana aan u baahnayn haddana alxamdulillaah aad baan ugu faraxsanahay fursadan qaaliga waxaan u mahadcelinayaa xafiiska dawladda ee Soomaalida Itoobiya caafimaadka iyo xafiiska Soomaalinimada ee noogu deeqay fursadan qaaliga ardayda tayadoodii caafimaadkoodii iyo mid qana hawlahoodii kalaba aad iyo aad u qabaadanaysa weeyaan in waan aanu weeyaan mid qana mid aan dawladda deegaanka Soomaalida iyo horumarka hadda aan haysano ee macnaha hadda aan gaarnay waa mid inoo sameey weeyaan tan waxa weeyaan waxaan ku soo dhigan jiray iyada oo lahayn mid qana wax in caafimaad aan lahayn oo marka aad xanuunsato bajaaj lagu yeerayo ee mid qana in aan lahayn meel aad ugu xirsataan lahayn inaad dhaqtarada tagtid mooyaan maanta laakiin waxaa lagu keenay galaaskii dhexdiisii baa lagu keenay caafimaadka marka taana waxa iskale dawladda een marka hore Ilaahay baa mahad iskale marka labaad dawladda deegaanka Soomaalida yaa mahad iyaduna iskale een xafiiska horumarinta Soomaalida Itoobiya yaasna mahad iskale horta waxa laga yaabaa inay gabadhu ay ama yara xanuunsato ama kali xanuunto taasoo hadana markii dadku ay dhihi jireen ma yanay jin iyo waxba jira abajashinti loo keenay lagu kaxeyn jiray ayadoo xanuun uma haysa in xanuunkin waxa laga yaabaa inay la hadli kareynin marka waxyaabo badan oo dhibaato ayaa jirta maasha Allah maantana hadii qof asoo xanuunsanaya ama ishiisa laga yiraa arko xaggan ayaanu keenna leeba maas kale ee horta magacayga wax leeyahay Cabdi Nasir Xasan Cabdi waxaan dhigtaa dugsiga hoose dhexe Axmed Guri ee fasalka 8C
een goobtan caafimaadkeena loo faray aad iyo aad bay ugu mahadsan yahay xafiiska caafimaadka maadaama hadda ka hormarnaan lahayn iyo ururka horumarinta soomaalida ethiopia maadaama hadda ka hormarnaan lahayn wax xarun caafimaad iyaga mataqaanaana loo sameeyay marka aad iyo aad bay ayay ugu mahadsan yihiin xaruntan caafimaadka marka hore wax caafimaad mana haysan haddu arday wax xanuunsado wuxuu geeda hoosteedii iyo fasax qaata ama ardayda uu iska tago xisadiisa ku dhaafto hadda laakiinse caafimaad baan helay een waxaanu imaanaynaa goobta caafimaadka ardayga xanuunsada iyo ardayga kale soo xafaan goobta caafimaadka u yimid een goobta caafimaad hadan ka war sheego weynoo fiican tahay hadan nahay dhan gabdhaha si fiican bay noogu fiican tahay goobtan caafimaadka aan loo furay hadda ka hor maraynaysanin laakiin hadda wax in dhawaan aha saddex bilood meelahaas ayaan xaruntan caafimaadka iskuulka dhexdiisana looga furay farmasha aad u fiican weeyaan markaas waxaanu aragnaa in yacnihii aad ay noo sii dardargelinayso annagana aan caafimaad badan aan ka helayno markaas aad baan ugu faraxsanaa goobtan aan joogna daawadayaal waa xarunta caafimaadka ee dugsiga sheekh cabdisalaan waxaana goobtani iska kaashaday hirgelinteeda ama hirgelisay ururka horumarinta soomaalida ethiopia oo isagu u aasaasan horumarinta bulshada deegaanka soomaalida ururkan waxa uu ka qayb qaatay horumaro kala duwan oo deegaanka ay xukuumadda deegaanka soomaalidu ka wado islamar ahaantaana ay qayb lixaada ka qaadanayaan sidii bulshada deegaanka soomaalida loo horumarin lahaa ururka ayaa hore waxa uga qayb qaadanayay dhismayaasha dugsiyada iyo dhanka biyaha iyadoo waqtigana ururku uu qayb ka qaadanayay dhanka adeega caafimaadka oo goobo caafimaad oo kala duwan uu ka furay dugsiyo badan oo ku yaala magaalada jijiga oo uu ka mid yahay dugsigana sheekh cabdisalaan goobtan caafimaadkana ay faa'iido badan u leedahay bulshada ku dhaqan ama bulshada wax ka barato dugsigan sheekh cabdisalaan iyadoo marar kala duwan ardaydu ay dhibaatooyin caafimaad ay la kulmaan laakiin goobtan ay ururka horumarinta soomaalida ethiopia uu furay waxay tahay jawaab looga jawaabayo baahida dhanka caafimaadka ardayda markay waxbarashada ku jiraan ku timaada wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka soomaalida ahna kusimaha wasiirka xafiiska caafimaadka dr cumar maxamed ayaa isaguna dhankiisa si weyn u soo dhoweeyey hirgelinta goobahani caafimaadka ee ururka horumarinta soomaalida ethiopia uu ka hirgeliyey dugsiyada waaweyn isagoo sheegay in mar walba ka jawaabidda baahida caafimaadku ay tahay mid daruuriya islamar ahaantaana dugsiyada goobahani caafimaadka ee ururka horumarinta soomaalida ethiopia ay ka hirgeliyeen ay u noqonayso tallaabo xooggan oo ururku uu dhanka caafimaadka isagoo uga mahadnaqay mas-uuliyiinta ururka horumarinta soomaalida ethiopia iyo dhammaanba bulshada deegaanka soomaalida ee jecel horumarinta bulshada deegaanka kana qayb qaadanaya waxqabadka ururka horumarinta soomaalida ethiopia sida ay uga hirgeliyeen shan iskuul oo waaweyn oo magaalada jijiga ku yaalla oo xarun caafimaad ay ugu aasaaseen isla markaana wax badan ka bedelaya dhinaca adeeg bixinta iyo ka hortagga cudurrada faafa ee ardayda isla goobta ay joogaan wax badan bay soo kordhinaysaa gaar ahaan markaan eegno siyaasadda guud ee caafimaadka ee deegaanka iyo dalkaba ay ku salaysan yihiin ee ah dhinaca ka hortagga waxay ku soo kordhinaysaa in ay ardaydii maaragtay ay fahan buuxa u yeeshaan sidii ay ugu hortegi lahaayeen cudurrada faafa hadday noqoto TB hadday noqoto HIV hadday noqoto duumada iyadoo la siinayo wacyigelin buuxda iyadoo maaragtay package ahaan loo siinayo isla markaana inta subaxa ay klaaska gelin ay u taagan yihiin heesta calanka daqiiqado yaroo kooban klaasyo la siin doono sidii ay ugu hortegi lahaayeen maaragtay cudurrada kala gedisan gaar ahaan 16 xidhmood oo qayb ah nadaafadda shaqsiga nadaafadda maaragtay qoyska oo hadhowtoole hooyada ay gaadhsiin karaan waxaanan u aragnaa inuu siyaasad guud oo aada u fiican uu ka ciyaarayo dhinaca kale dhinaca daaweynta haddaanu imanno marka ugu horreysa first aid haddii ay
ilmihi ama uu kufo ama uu dhaawacmo marka ugu horeysa waxay noqonaysaa goobta ugu horeeya midhidada ugu horeeya ba laga daweyn karo iyadoo dawo iyo maaragtay iyo qalab iyo xirfad laba uu dhameystiran yahay. Fiiska waxbarashada dawladda deegaanka Soomaalida mudan ay Cabdi Geedi Aadan ayaa isaguna dhankiisa uga mahadceliyay ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya sida ay dadaalka ballaaran ugu jiraan ka jawaabida baahida dhanka horumarineed ee bulshada deegaanka Soomaalida isagoo tilmaamay in dugsiyada waaweyn ee magaalada Digjiga ay dhigtaan arday tiro badan isla mar ahaantaana ay noqonayso adeegina caafimaadku mid si habsami leh ardayda ay uga faa'iideystaan kabana hanaanka geedi socodka dugsiyada waaweyn ee magaalada Digjiga isagoo ku booriyay maamulayaasha macallimiinta iyo ardayda kala duwan ee dugsiyadaasi inay si habsami leh uga faa'iideystaan adeegina caafimaadka ee ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya uu ka hirgeliyay dugsiyada waaweyn ee magaalada Digjiga. Marka run ahaantii waxaan aad ugu farxnay waana wax aan ka filaynayn ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya sababtoo ah asaaskiisi bilowgiiba waxa loo aasaasay ahayd uu ka turjumayay danta shacabka in ka turjumo uu ka jawaabo wax asaasi ah runtii waxa uu qabta oo aada ugu mahadnaqayna run ahaantiina weliba annaga oonaan ka filanayay aan ka filay weeyaan waxa ay hirgeliyeen waqtiyada ay hirgeliyeen ayay annagana na soo wargeliyeen taas oo aadna weliba si suspense aan noo farxad gelisay ardayduna attendance-ka xitaa qaabka loo waxaynayo guddiyo maad aragtay directorka markuu ardaygu xanuusto oon xanuusto oon ma odhanayo directorka intuu tago guddi loo sameeyey saasuu maad aragtay xarunta ayuu ku tagayaa oo qeyb ka soo xiro marka run ahaantii waa nidaam aan u baahnayn ardayda ay u baahnayn hadda kahor waana jawaab aasaasi ah wax ay ka bixiyeen waynu ku maadsan yihiin baan leh geed socodka waxbarashada run ahaantii hadda ka hor saad ogsoontihiinba wax badan oo ardaydu waxyaaba emergency oo ku soo boodi kara ayaa jiray ardayga wax yaroo emergency oo ku soo booday in xaafadda uu tago oo waxbarashada intaasoo dhan uga maqnaadaa jira imiyado imtixaan oo ku socdo waxa kale oo jiray even dugsiga dhexdiisa in musbaar maad aragtay uu muddo ama wax emergency case uu ku soo boodo marka hadda ka hor intii lala soconayay ee lala tegayay dhakhtar la geynayay kolka dhakhtarka la geeyay kadib ardaydii hadda dugsigii dhexdeeda markuu adeegii uu ku helay waxaa laga yaabaa inuu waxbarashadiisii xaggiibaha kalaaskiisii uu ku noqdo marka run ahaantii adeegani waa mid aada annagana xagga xitaa dropout-ka iyo koos-kooska ardaygii goyn lahaa waxbarashada ay dhaafi lahay naga taageera kuma marsiyoonay run ahaantiina haddana waa wax aasaasi ah oo maad aragtay aada loogu baahnaa waxayna ka mid tahay horumarka deegaankeennu aanba qaaday oo ku socda weeyaan waxa maanta tan noo horseeday taasna ilaahay baan ku xamdinaynaa oo maanta jawigan fiican ee maad aragtay aan ku socono noo hirgeliyay. dalkeena Itoobiya waxa uu ka mid yahay wadamada horumarka ballaaran ka sameeyey dhinaca horumarinta bulshada dalka gaar ahaan dhinacyada waxbarashada caafimaadka wax soo saarka iyo weliba ku shaqaynta hannaanka tiknoolojiyadda mudane cabdiraxmaan bootaan maareeyaha ururka horumarinta soomaalida Itoobiya ayaa nooga warramay xidhiirka wanaagsan ee ururka horumarinta soomaalida Itoobiya uu la leeyahay ururada kale ee horumarineed ee dalka ee u adeega bulshada dalkeenna isla mar ahaantaana tilmaamay in khibrado kala duwan oo dhanka horumarka ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya ka soo qaato ururada horumarineed ee ka jira dalkeenna barnaamijyada aan fulinayna laftigooda kuwa badan oo ma garanaysaa
qaab kiyaga ay u shaqeynayeen iyo meelaha ay taagad gelinayeen aanu ka soo eegnay oo jiraan salaaha hada iskuul ka daan sameeyayna moral iskuul kale ee deegaanka Tigray ee urugormanta oo deegaanka Tigray iyo urugormanta deegaanka Oromi labadood way sameeyeen iskuulada deegaanka waaweyn marka waxyaabo far badan kale oo mutaqana inta kali aanahay oo aanu qabadaag la sameeynay way jiraan mutaqanaayaan ka qayb galka dhanka bulshada ee horumarinta bulshada deegaanka ayaa waxa ay maanta tahay mid ay fursad u haystaan dadka maalgabeenada aqoonyahanada iyo waliba muwaadin kasta oo deegaankeena u dhashay isla mar ahaantaana waxa ay fursadan ay uga faa'iideysanayaan ka qayb galka dhanka horumarinta bulshada deegaankeena ay u marinayaan ama ay u adeegsan karaan ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya marayaha ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya mudane Cabdiraxmaan Bootaar ayaa waxa gabagabadii dardaaran u diraya qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan dal iyo dibadba isla mar ahaantaana uu ku boorinaya inay ka qayb qaataan horumarinta bulshada deegaanka deegaankeenu sidoo kale socoto hadda waqtiyada u dambeeyay horumar iyo isbeddel xawli ayuu ku socdaa marka si aynu sabalnimada uga baxno waa lagama maarmaan in dadku ay ka wada qayb qaataan horumarkaas oo nin waliba kaalinkiisa ka qaato marka waxaan ku boorin lahaa in ururkan ujeedada uu taagnayay waa intaas ujeedo kale ma in laga wada qayb qaato xubno laga noqdo la taageero ayaan soo jeedin lahaa daawadayaal intaas waxay noogu dhan barnaamijkeena gaarka ah aynu ku soo qaadanaynay goobaha caafimaadka ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya uu ka hirgeliyay dugsiyada waaweyn ee magaalada Jigjiga waasoo noqonaya goobo ka jawaaba baahida dhanka caafimaadka ee ardayda dugsiyada waaweyn ee magaalada Jigjiga xilliga ay ku jiraan hanaanka barisbarasho برنامج كان وحيد صوت دياريه إذن الله سعوسين يانو وافار عبد البد صعيبك إلياس إبراهيم يا محمد حسن أي وحي نقع وين دنكا كمرد يا هباين تيسك دبريدكا تاني انت اندبو كل مدونو برنامج كان لميدا وام نقو اسكو دوبان او إذن الله نبت قليو نبت قليو Oh, my God, this is not a good thing.